الرحمن الرحيم داوديش هذا قيمة هي قدرة تمدر وحالكني وشبكة عالمية يا عين منيوس كنا سدوا هذا برنامج عصب ولا ما قبحي ويا تورير داودي البرنامج كان وحن قصة قارن دونا هرمر هذا كل دوان إلقى السمين يوم مقال هذا برع يا حرمت قبل كتورير إن دبعا هرمر هذا وكل دوين هين واني فربدين يروتي هرمر قبل شذا هدان إجنه وحن تدبات كان قصة قارن دونا دنكا هدا هي دنكا والموديد إن جواب سكية هي ودهان جيجا سومارا إن haddaba sadu dogsoontii magaalada burco ee waasimada labaad ee Soomaaliland waxaanu wax ka ogaan doonaa hooska ugu jiro ee dadka ku dhaqan magaalada burco waxa barnaamijka igu martiya Cabdi Shakuur Jaamac Cali Calidaanta uu ku magacdheer yahay walaa waxaan maqashay Calidaantaha ee Itoobiya maanta Calidaantii Tugdheer ayaa barnaamijka igu martiya ee Cabdi Shakuur kusoo dhawow Caynaba News shabakada caalamiga ah Caynaba News aad iyo aad baan ugu dhawahay shabakada caalamiga ah ee Caynaba News chef Cabdi Shakuur wuxuu gudoomiye u yahay urur la yiraahdo marka magacis soo gaabiyay la yiraahdo waa Hido Women Association en bal waxaan faahfaahin laga siisaa ururka iyo qaabka uu shaqeeyo iyo sababta uu aasaastay horta ururkan hidaha iyo dhaqanka Hido waa urur ka jira muhaay gobolka Togdheer ururkan waxaan u aasaasnay markii aan aragnay dhalinyaradii gobolka Togdheer oo aad iyo aad qunahaantii uga sii suuleysa hidaha iyo dhaqankoodii muxuu hayday dalalkii kale wixii muxuu hayday dhalinyaro kale yimi dhaqan xumadii si qaadanaya ayaan isku daneynaa sidoo kale muxuu hayday aan aasaasno urur hidiyo dhaqan oo aan soo saarno dhalinyaro hidiyo dhaqana ururkan waxaan u aasaasnay fakala kala duwan baarta lagu bixiya muxuu hayday bulshada deegaanka kula yaabaysaa dadka hidiyo dhaqan waxaan ku ciyaaro maamariya ama jaandheer ama bariya ama dhaantaan baraya dadka tilaahay oo kala wada yaabaya balse waxaan tinna maxay bulshadi ay tabanaysaa ee dhaqana ururkeygan waxaan dhowr fakalba lagu bixiyaa ciyaaraha hidiyo dhaqanka waliba dhaantooyinka jaandheerta iyo waliba ciyaaraha baryada waxa kale oo aan ku bixinaa maxay hayday cunto karin maxuu hayaa hablaha laftoodu dadana waxa laga yaabaa inaanay cuntooyinka kale maxuu hayaa dalalka kale lagu isticmaalo ay isku dayaane bal kuwii dalkooda uu lahaa inay bal sameyn kariyaan isku day karaya ayaan waqti xaadirkaasi kulay aniga ana isku dayna waxa kale aanu barnaa waqti xaadirkaasi maxay hayday qalabkan maxay hidiyo dhaqanka sida maxay hay kabada heeriyooyinka caloolka maxay hayday cawsaska iyo waxyaabaha la halmaala oo imika dad ku tiraahdeed maxay hayday weenbeer baa ugu yaro haddii weydiisid inaan waxa laga yaabaa inaanay ku garanba ku tiraado waa maxay marka waxyaabaha aan yarno haanti aanu barnaa Masha Allah bulshada gobolka Togdheerna badanaa in badan waa imika way qaateen waatay in waxaad bartaan ee dhaantooyinka iyo qaabka kala duwan ee dhaantada ama ciyaarta hidiyo dhaqanka Soomaalida oo haba bartaan bal waxaad noo sheegtaa heesaha ama in cidaydin curse heesaha ay bartaan ee dhalinyarada muxuu hayaa waxa noo curiya abwaan banoo joogade kulli dabcan abwaan diima joogi karaynaa abwaan khayra awood leedahay noo joogar mahantii oo nin aad iyo aad kulay marxalad baan la soo maray waqti xaadirkaasi oo heeso badan oo kulay qaar ururka iyo qaar waqti xaadirkaasi oo kale uu leeyahay ba dhaantaba noo soo saaray waqtigaas tahay marka sidee bay u bartaan dhalinyarada ama barbaarta ku dhaqan magaalada Burco ee hidaha iyo dhaqanka aad baraysaan kulay waqti baa jirtay aanu muxuu hayday ku bilownay dhalinyarada hidaha dhaqanka afar qof oo kaliya afar hablood iyo hal inaan kaliya orna hanti aanay fahansaneenba hidiyo dhaqankan waxa laaliye wuxuu yahay waan marinmi waan nahay koornayaan xagaad waxaan nolo soo doonaysa dalku horumaray meel arkan marxaladahan kala duwan la maray waqti xaadirkaas saad raadid kulli markan maslaxiyada ka soo ciyaartid muxuu hayday soo istaagtid muxuu hayday kugu arkaan ay dabcan isku dayaan inay wixii bartaan waa ogaanayaan de qarba waa xiyaal u barnay soo oranaya adna maslaxaas soo istaag Soomaad iyagoo dadka soo istaag ba hadana waxyaabo baaqan karo siyo dhaqankoodi ku saabsan ay waqti xaadirkaasi yagnaay ka faa'iideysanaya Masha Allah imika laba dafcadood oo hore ayaa waqtigaasi ka qalin jabiyay xafiiskayga ama muxuu ururkan hido imika dafcadii saddexaad baa waqti xaadirkaasi socota oo ku jirta marka insha Allah waxaan filayaa day step step baa loo socdaa inay muxuu hayday ay aad u sii kordhi doonaan in bal waxaad naga warantaa fikirka bulshada ninka haysto bulshadu dad badan baa muxuu hayday isla waa dhaqan xun bay barayaan Soomaad garan oo isoo heesiyaan oo ciyaalkii reer fanaaniimo ay naga qaadsiyeen oo ku waa ka soo heesiyay balse maaha runahaantii waxaan dhaqan asal ahaan u leenahay dadka reer Togdheernahay ciyaar jaandheer leedahay jirta
سومات كرم ciyaartii hadii aan waqti haadalkaasi barno bulshada qaybaheedii kala duwanaa tii dabcan ay soo galeysa soomaalida green music wala tumaynte dabcan music ma doon biyan filaya hadii aan music wala tumayn oo chip iyo chankeli ay tahay muxuu hayday weyla wax diidan biyo ku dhex jira ma jira soomaalida green anagu imu waxaan samaynay taayarahan dhaantada ay badanaa muusiga u soo saaraande galbeedkaasi anagu ma soo saarno muusigada chip iyo chana waqti haadalkaasi aanu qaadna haasee bulshadii qaybaheedii kala duwanaa ee fakarka khaldan naga aaminsanaa ee way soo baxayaan oo way heesiyaan muxuu ahaay ay fakarkoodii dib u noqdaan soomaadan garan marka maasha Allah waxaan isleeyay aad iyo aad ay bulshadii imka u heesin sahidii raqankoodii gaar ahaan gobolka Togdhe aan intii uu ururkiinu jiray waxa barnaamijyada qabteen ee oo fikrad aad iyo aad wanaagsan kulli barnaamijyo badan baan qabanaa ee muxuu ahaay dhinaca wacyigelinta qabyaalada oo kale waan muxuu ahaay maslaxiye badan dabcan isla soo istaagnay ee run ahaantii muxuu ahaayday qaadka oo laftiisa aanu ka wacyigelinay bulshada qaybaheeda kala duwan kulleydee kama wacyigelinta inuu waxba ku qaadanaysa inuu waxba kuma qaadanayso ee barnaamijyo kale badanna waa jiraan run ahaantii oo muxuu ahaayday xitaa barnaamij jiro aan waqti xaadirkaasi qabano oo aan isaga laftiisu bilicda gobolka iyo muxuu ahaay aan kaga sheekayno ayaa laftiisa jira waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka bal dhalinyarada waxaad bartaan dhaantooyinka kala duwan adiga laftirkaaga waxaad tahay macalinkii dhaantada bal waxaad in yar noogu luqaysaa erayada aad bartaan hoobaalayowhe waxnahay walaalaha hiddo hoballadoodii hoobaalayowhe wuxuu yidhi abwaankii tixdiyo ereygan soo dhiibtay hoobaalayowhe inamiyo hablaba waxaa tihiina aranka kacaaye hoobaalayowhe santahay runtii laftirkayga qiiran intii ku jirnayad qaadaysa dabcan waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka ururkiinu runtii meelo badanba masraxayo kasoo dhigay dhaantooyin ciyaaro hidiyo dhaqanka bal bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaalilandba maxaad kula talinaya hadday tahay dhanka hidaha iyo dhaqanka iyo dhanka bulsha ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan kula talin lahaa ahaantii kolley dhaqankeenna in muxuu ahayday laga tagaa aad bay u xunta wax walbaaba ama bulsho walbaaba ama qaran walbaaba waxa uu ku faanaa waa dhaqankiisa innagana tagna horan ee laynaga eegaya ama muxuu ahayday aynu badli ka maalin meel kusoo istaagi karna waa dhaqankeena waxaan odhan lahaa noqda dad hidiyo dhaqankoodii barta waqti xaadirkaasi gaar ahaan gobolkan Togdheer dee wuxuu ahaa gobol dhaqanka aad iyo aad looga xiiseeyo run ahaantii oo muxuu ahayday dee odayaasheedna hore ay waqti xaadirkaasi dee dad ruucadaayo oo laga yaqaano geyga Soomaalidu degto ay muxuu ahaayeen marka waxaan leeyahay ha noqonina ama muxuu ahayday odayaashii meelaha ay soo gaadhsiin hindiyo dhaqankeenni inaguna aan kasii aanba qaadno waqti xaadirkaasi oo aanu meel ka sarreysa dad gaadhsiiya noqona aad iyo aad baad umahadsan tahay cabdishakuur jaamac cabdi daawadayaal barnaamijkiisi aan horeyna ku sheegay waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaa inagu martiya cabdishakuur jaamac cali oo ahaa guddoomiyaha ururka hiwa daawadayaal barnaamijka sidaan aan ku sheegay waa waayaha Togdheer toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawan doontaan shabakada caalamiga ah ee Cinema News barnaamijka waxaa igala qayb qaatay duubistiisa farsamadiisa bahda Somsa TV ee magaalada Burco khaasatan Cabdimaalik Muuse Cabdoon iyo bahdiisa barnaamijkiina waa nagan taatan iyo intan barnaamijkan lamid ah kulmi doono waxaan idinka tagaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Oh,